waa kulan sanadeedka kursaale waana dhaqan soo jireen ah oo sanad waliba xilligan dadka ku abtirsada deegaanka oo dhaca gobolka Shabeelada Dhexe ay isugu yimaadaan halkan ayaa lagu soo bandhigaa ciyaaro dhaqameedyo siyaasiyiin heer federaal iyo heer gobol ayaa ku sugan kulan weynahan ayaa waxa soo abaabulay xildhibaan Cusmaan Xaadule oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya dadka oo ka kala yimaada balad iyo baadiyo ayaa goobtan ku qaata maalmo ciyaar iyada oo la soo bandhigayo waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka ay u leeyihiin reerka halkan ku damaashaadaya mas'uuliyiin isugu jirta xildhibaano xubno kale oo ka kala socday maamulka gobolka Banaadir Hirshabeelle Nabadoono iyo Waxgarad ayaa ka soo qayb galay kulankan haweenku waxay qayb ka yihiin dadka iyagu shirweynahan ka soo qayb galay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin ka soo qayb galkooda kulan weynahan iyaga oo ku amhanay xildhibaan Xaadule balaarinta iyo adkeynta dhaqankan soo jireenka magaceeyu waa Cabdi Balmaas Deeq Maxamed waxaa joognaa gobolka Shabeelaha Dhexe gaar ahaan degmada Warsheeq khaasatan waxaa ka joognaa meel la yiraahdo Kursaale meeshaan ciyaar dhaqameed lagu qabtaa sanadkiiba waxa la isku yimaadaan bishaan oo kale waa bil barakeysan waxa waa bishii farxadda waaye dadka deegaankana waxa waa bishii kaliya isku yimaadaan madarka Ilaahay ka baryaan baashaala ka jiro farxada ka jiro dhalinyaradan quruxda badan wiilashii gabdhaha isku jiraan inay baashaala dhaqankoodan ay xusan ayaalkan isku yimaadaan wallahi yani kula hadlayo ma taqaan magaalada Muqdisho ka imaaday deegaankan deegaankii waaye asaga wax u bartay asagana u imaaday farxadda reerka iyo bilibi ma taqaan Soomaali weyn aad joogto oo daafaha caalamka kaliya imaada joogaan kaliya dadka deegaanka ma joogaan shanta Soomaaliya joogto muhiimadda uu leeyahay barnaamijka waxaa ka mid ah dad walba wuxuu leeyahay kala jar uu leeyahay annaga dhaqankeena sidaan waaye qamaqaabada muhiimaddan imaatakana waxaa iskala mataqaanaa xildhibaankeena Ismaan Maxamuud Xaadule asagaa mataqaana mudnaanta iskalahan halkan la isugu yimaaday dhaqankan laakiin waa dhaqan soo jireen ah maadaama xildhibaanka deegaanku yahay asagana wuxuu jeclaystay dhaqanka inuu sii adkeeyo bulshadana mataqaanaa arrimahan oo kale markii uu isugu yimaadaan sida mataqaanaa arrimaha bulshada oo kale wacyigelin loo sameeyaa arrimaha waxbarasho sameeyaa dhaqanka mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa ula kulmaa wala sheekaystaa wixii tala iyo wixii waanan uu ka qaataa sidaa darteed ayuu kulankaa muhiim u yahay la isugu yimaado kulankaasi oo dhigaan afar gal maxaa dhigto waxaan isugu yimaado meesha abgaalo dhan marka kulankan waxaan ugu faa'iideysanayaa deegaanada aan macnaha oo hadda xildhibaanka xildhibaan Ismaan Xaadule oo golaha shacabka ku metelo waxyaabaha badnaa oo ka maqnaa oo nagu soo saayday anaga horta xildhibaankan ka hor horta anaga xildhibaan golaha shacabka nagu metelo kulley wuu jiri jiray anaga magacyaal iyo wuxuu ahaa ma helo xildhibaankan horta anaga magaalada Muqdisho deegaankan wax badan ugu baahan yahay maadaama uu hoos ugu jiro hay'adaha hadii la yiraahdo caafimaadka hadii la yiraahdo waxbarashada hadii la yiraahdo deegaanka Eelmacaan iyo deegaanada Kursaale caafimaad iska dhaafe iyo maxaanku yiraahdaa jaamacado iyo iskuulo iska dhaafe Ismaan Xaadule ka hor bareefata taa kuma haysan iyo farmashi dadka lagu dabeebo marka waxaan halkan uga hambalyeynayaa Ismaan Xaadule maanta halka waxaa lagu kulmay imasha kulan liidhaa iid way arrafa liidhaa falxad la iskugu yimid xildhibaanka imashaatido intaan qalqayo ku soo dhaweysay ee hayaysnaatood ugu soo diiqday geel ugu soo diiqday eri ugu soo diiqday la ugu soo diiqday lacag ugu soo diiqday hayaysnaatood dheef wixii inta ilaahay adduumaadkiisa lagula dhaqmo ugu soo diiqday falxaddaasaan joognaa maanta dadku waa kuwa qaadanaya waqti qurux badan iyaga oo soo bandhigaya hidaha iyo dhaqankooda Zakariya Axmed Muuse TV Shabeelle Muqdisho.